inay maanta hargeysa iyo burco silsilada lugaha ugu xiran yihiin qaarkood oo qaadkaas dhibaato weyn u geystay, ma qabataa mas-uuliyiinta Soomaaliland inay ku daawadaan arrintaas? Miyaana ahayn in mar labaad la dagaalamo? Dee waagaas waxaa lala dagaalamaya dowladdii Siyaad Barre, mujaahidiin labaad inay kacaan oo qaadka lala dagaalamo mudan tahay? Horta mujaahidiintii ado dadkii soo halgamay dowladdii la dagaalamay Xamiis Siyaad Barre abaalkood looma marin. Anagu haddaan insha allah soo baxnaa, waxaan doonayaa inuu sameyno hay-ad gaara oo daryeelka veterankii SNM aan ka dhigi doono, oo horta mid qaftaba horta guru dhisi doono u ballan qaadna insha allahu tacaala. Qaadkuna waa aafo, waana kuu hambalyanayaa inaad tahay nin usoo baxay inaad bahalka waa national disaster inaad ka qabatid, waa hambalyaan ku leeyahay, waa aafo qaran. Waxaan weliba ka xumahay waxa weeye waa dhaqan xun oo aan anagu keenay haddaan reer Soomaalinahay. Markaan isugu ka galay xamar, xamar qaadku mamnuucu ka ahaa, lama aqoonin. Maan ku soo noqdo, waxaan aimay tiyoosiyeed weyn oo Siinaa la yidhaaha loo sameeyey. Waa waxyaalaha xun, wax badan oo idinkuba xaggaan Soomaaliya xun waanu ka barnay, anaguna waxa xun aan idiin keenay horjaadkaas u ahaa Soomaaliya. Laakiin waa arrin markay u taalaa Soomaali meel ay joogtaba inaad baha ka tashata. Waa drug inay tahay wax badan inaga qaldanna waxa keenay waa qaadka. Annagana waxa uu naga dhigtay imanka hoy, waa lagu quraacanayaa, waa lagu qadaynayaa, waa lagu suxuuranayaa, saddex saacood baa la shaqeeyaa. Ana waxaan doonaa inaan horta baharkaas dagaal gelino. Dagaal gelin si Maxamed Siyaad Barre mamnuuci mayne kow, horta geni horey gelinda waa lasoo noqonaya. Shaqada double shift baan ka dhigan hadda layidhaa ninka shaqeeya aanu waqti ugu helin maalinta khamiista, haduu qayr kare fadhiista laba shaqaala waxaan ku xidhnaa conditionka ya sharuud hadaan qayrina ka qayr aan qayrina baa shaqada la horay sii siinaya. Haddii isku mars keenaan qaan qaadka culin aynu qorina cashuurta waan kun laabina hadaleyna gaariga qaalaha fat baan saarana honka kale aan imaad gooniya dadka waalo khatartadiis badan waxaan saarana taabuu baanu ka dhigna. Waxaan sheegnaa mudaradiisa qod awliya soomali oran jiray waa shajarati saquun baa leenahay, waa kii ku yaalay cadaabta. Dadka waxaan ka dhignaa taabu macdo waxayna inuu qayada maaha shoor marol inuu noqda weye, wasiirku inuu qayada maaha, macalinku inuu qayada maaha, mas-uulku inuu qayada maaha. Waanu ka dhignaa inuu qayro drop outs wax folxun taabu saasaa qofka naftiisa magaha keeno ha iska daayo. Laakiin waa arrin u baahan inaa xintaa sidaa loola dagaalamayo Afghanistan daragada bobiga waa loola dagaal qaadka Ethiopia waa inuu nirahaa yacna waa inaanu wax nagaga bedelata oo inta kaleta intaasoo tano milix oo kaluuna iyada kashimir guriska anagii baa out dibadda ahe waa ina naga qaadataa dibadda guriska high tech oo dhan tvgu waxaas waan keenaa waa two traffic noqotaa one way traffic noqoto mashir isku miisaaman waa noqda waan jecela. Laakiin qaadku waa arrin inoogu taala ummadda Soomaaliyeed meel joogta aad iyo aad xilligan abaaraha waxaa runtii tallaabadan qaaday oo ansixiyey oo la oran karaa waa tusaale ku dayasho mudan guddiga culimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Muqdisho unbay ka dhaqan gasho dowladda federaalka markaan ku leeyahay garoowe iyo halkaasi Puntland ma gaarin. Waxaa la yiri xilligan abaaraha lagu jiro si looga qaado nimankan qaadka cuna qaaraanka waa in canshuur gooniya $3 kiiladiiba la kor saaraa. Arintaas guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliland inay ku raacdo wixiisan waa laysaga daydaay see u aragtaa? Horta anagu soo jeeday mar waxaan ku yidhi marduufkii jeeda la qaadanaya waa in 2000 oo Soomaalilanda lagu dara oo islaanta iibinsa ilaha hadda 6000 sii jirtay 8000 kale 2000 waxaa leh
abaara ayaa leh marka kulli in qaad sigaarka iyo qaadka iyo wax luxury oo dhan horta la saaraa lacag abaaraha iyo markastaba dhaq soo gala budgetka uu fiican yahay tan waqtiga abaaraha inaan saa loo saaraa oo retailerska ayaa sameeya marka idinka iyo anagu soomaaliya way noo kala gudbeen soomaaliya dayarada lagu keenay baa la yidhi anaga xadka furanaho haddaan cashuurta ima kordhino waa inaanu heshiis ilaalinaa inaanu xadidka meelo kasoo garan oo tacab badan buu nooga baahan yahay laakiin jabuuti iyo idinka iyo dayarada isku keena laakiin kolley waa fikrad fiican fikradahana soomaaliya soo saartay ceeme hadday wax wanaagsan keenaan oo la arkay inay midh keentay in la qaataa wax meesha furan waxaad kaloo taabatay taabuuga bahalka in la caabeeyo wax la yaxyax laga dhigo waxaanu wadnaa qorsho dhalinyarada lagu kicinayo oo weliba kelmadaan hadda ka hor gole dhalinyara adoo la hadlaya baad ka dhawaajisa waxaan wadnaa fikir la yirahda ama qaadka ama qalanjada sida loo yiri ninka war haddaad qaad cunto shaqo lagu siin mayo in la yidhaahdo war gabadhan rag baa kusoo tiriya tacab yeelo isluub iyo akhlaaq bay leedahay ninka qaadka cuna dee iskama soo doonan karo qaadka iska daa kadib baa gabdhaha lagugu daraya arrintaasi waa aragta tan dhowr jeer baan aroosiyo ka sheegan waxay hablaha nin qaad cunay ha guursanina waa ku inkastoo bar in qaadka cunay aan guursaday maogtahay hanba waan cunaya marka guursaday laakiin mudaraysi waa cunay laakiin waxa weeye dhalinyarta marka u horeysa anaga dhibaatana haysa laakiin waxa weeye maanta meel ay ku ciyaarto qaadka kaga maqnaato in door games ma leh sport meel facility sport ma leh ay ku ciyaaraan ma le shaneema ay galaan theater ma leh marka ugu qasban yihiin inuu kii wanaagsan marku meel u fadhiista waayo inuu kii qayliya saaxiibka u taga marka horta waa in u facilite galaa dhalinyarta meelaha ay qaadka kaga habsaamaan oo ay kaga maarmaan hablahana dee waa inuu sheegi doon nin qaad cunaa dee guri haddaanu dee nin dhergeyahoo lacag fiican qaatahayn maalintaba kii waxa yaraansan oo qaad soo weyey marka inanka mee surwaalka ma usoo iibisay kii surwaalka usoo qayray inuu madaxa ku dhufan doona ono waa raf ninka aqayaa moogtahay marka inaan kala talino hablaha oo waalidku yidhahaan nin qaad cuna iska daa aabaha ii keenin iyo hooya ii keenin waa meeshay ku jirta gunaanadkii aniga waqtigaaga aad kaaga mahad celinaya shacab weyne badan baa ku daawanaya soomaaliya oo dhan soo reer somalilan waa maxay baaqaaga guud ama qaad ha ahaado ama horumarka dalka ahaado horta anugu haddaanu ragba oo ku raqdiibay haddii anaga somalilan horta charity business at home anaga horta somalilan 25 sano ayaanu marka aan dowlad ahayn wax badan waanu qabsanay alxamdulilah wax badan intaa ka badan waan qaban lahayn nooga soo dacaya bahal qabyaad la yidhaha ayaa horta nasoo nafta noo keentay waxaana keentay oo kale somalilan sharcigu talyaan berga ingiriiso sharci dhamuu barin sharci quura oon barano wuxuu ahaa reer soomaaliya kiika caanka kiina wuxuu ahaa very rigid buu ahaa abuse la gareeyo sharci oo dhan bay diideen marka simi anarki inay ku noolaadaan oo sharci oo yaala wadaad hadaan shuyuukhadaan qabaa'il hadlaan in horta ilaahay dowladda noo hagaajiyo madax wanaagsan inoo soo saaro soomaali waxaa dilay waa hogaan xum eh meel kastuu joogaanba ilaahay hodaan hogaan fiican inoo soo saaro horta lagu ducaysto hogaanka inaga xumaaday marka waa in ilaahay ka barana in ilaahay hogaan fiican oo khayr qabo ilah akhriis garanaya inuu dhimanaya garanayo ina noo soo saaro anaga si gaara nagu duceeyo bahashii qabyaalada aheyd ayaa geesa nagu yeelatay inuu ilahay taas naga dhaafo anoo in badan baan soomaali u ducaynahay idagoo noo soo duceeya aan isku ducayn gabagabadii waa idiin ducaynaynaa ilaahay horumarka iyo 25 sano adeegsanaysaan iyo nabadda aad ku noolaataan hargeysa waan tegay waddanka waan soo maray wax lagu farxo baa runtii ka taagan waanu usheegaynaa soomaalilan waa horumartay waana in maaragtay la qiraa la garab istaaga absolutely socotay soomaalilanaad aad iyo aad dhinaca kale dalkii oo dhan waxaa ka socota war farmaajo ii geey wax la yiraahdo ii kaada hadda
شعبك صوماليا واروح وريان الغوار شعبك صوماليا واروح صوماليا اللي يرضي سوشيال ميديا ميل والبا وحال الدور تي مركا كان اللي يرضى فرماجو ودي كونفورتا كهلي كولي ان هيدي ديلا وحال اللي يرضى موخطا ور امي بتاي تيل السوقي يا امو يا وحاس روبكا صوم كوضي كي صوماليا من داخل سيدا وركتا دو هذا هو بروتست فلوت بها لبوكتي اي نمالنا نعي نمالنا نعي هي كحميس كحميه اي ارتكينتي لكن هو نين بدوين كجرة وان نين فورينر هرنا هرنا مكان دو كشيغي هاي باقازي دي بدو كيمي قوفكو قوفكي سيماها عوما دايال با ماشا قوفكي سيماها محاد كودا فايسا ايوه مقادة مغوصو حكوية مغوصة مساء مريق بقديم مسلم كده مسوار هيك على كعب واقرت بريد لو سمرين واقرت ما أنت وين مقدوش صومال مدحينه ما هي مقدوش هو يبغى إلى عليا وي هي ده مقدوش أنا كم هاي سكرة سو سبورت ما هيستو واقرت تشالنج بدنا نهوري هلا إيش إذا ما شيء شيء ده هلا أنا جرت تجاني من سهر تعالى قبائل كي وينا بهوري هلا ماشي مدحينه من الدنيا ده وقعت بعد ديفاين رايت أيو كريم بحوي نقولي يعني ما قال نكر هو كله وتشوف صور دعائي ما قال إله وسهل أنا إله أنا أود عينه الله وسهل لا وان إله إله وفضي دي أنا هو كعب أنا خسينا إن شاء الله أديا ما قال هذا هرجيس وحكو حرام إنك استو نظام إن شاء الله ودنك يال سمالان وحكو حرام أذوج عليه رئيس سمالان ده تظن كو حرام إنك استو جيران ولا يرى هذا سمدون وعبد الملك موسى علدون علدون كان يلمع علدون كان ريبرعو نكي ريبرعو لما اتى غرغار جيري اي قلنا حريسن جيري وكل غوري جيري سمال لان حين كا كخير نكا هو كخيرت انا ورت نك ما اقانو بهالانا ما قالوا شهادات يوم ما هذا كان ما كرتين تنوك وحو علي ما سمفول بو دتك عاوين جيري انتو حمر تجي ايو دفر ناس او سو هيسالي نقول ما هسه؟ ده ما هو سؤال. أنا ونيك فارماسيو نيك سومالي وهسان إنه هي سواه. وتريتر. أنا هذا أنا ما بسود داين. يكون وش الحسين بريدي سود ديني. هاي. أنا ما بسود داين. نيك أنا قلت كي نقول ديرك صاح صك أما كسوق تري. هاي كي لنقول بربري لنقول بابي. أنا بس نقول شيء. مش إحنا حمر تقول نقول صنغي إلا أن توجنو. وردي توجي ما ين. لكن ما أنا بعدين نقول دهنتا. نيكه سوماليا تري انتن ريشينين يعني اسكالا سيكال بين قفقه تاغا اكا سونودا ان كود مدول غريدا كون وجه الحسين ما انا نيكه انتو تري شبا ليري فرماش او هيس يا هو كو هيا انا لا يوسو جات لكن فيصل لين حقوق الدق وان حقوق ما حق حق الدوله وان حقوق ما جتا حق ابا نيكي نيكي لو ايسس لو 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 قال ولا خيره انجليز ايسس نيكي لو والله وانا خلاص وا ايس سو كره انا سومال لازم كنت تقول فرماشة أمانية عرب كانوا شرنا كنت أقول شيء واحد بلد دميره وي أدي أد يا دم هاد سنت هاي كاسين وروحها فيصل على ورابي هو سيدي أنا هرو يقول شيء جاي وحو أمسيني أما لقبن أما كحنا أما سودوي أما سكوفكر هذا أد بعد ما سنتين فيصل سنت قول لي سكتوا